guddiga gacanta ku haysta qabanqaabada shirweynaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani ee qabsoomaya 30ka ilaa 27ka bisha Oktoobar ayaa soo saaray go'aamo salka ku haya hawlaha qabashada shirweynaha xisbiga. Guddigan oo kulan ku yeeshay xarunta xisbiga ayaa sheegay in shirweynahaasi uu ka qabsoomayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Xogayaha guddiga qabanqaabada shirweynaha aan xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed faarax ayaa akhriyay go'aamada ka soo baxay kulankoodan ay yeesheen. Sida aad la wada socoteen gudoomiyaha xisbiga wadani waxa uu digriyeeto ku soo saaray guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga wadani 31 Oktoobar. Magacaabis kadib guddidu waxay si toos ah u gudagashay inay qabsato waajibaadkeeda ku cad xeer-hoosaadka xisbiga iyo habraacyada, iyadoo wixii talooyin ah iyo isweydaarsi hoggaanka sare ee xisbiga. Waxay guddigu muddo ka yar isbuuc diyaarinaysay qorshaha hordhaca ah ee qabanqaabada shirweynaha xisbiga wadani, iyadoo uu xeerku waajibinayo in qorshaha qabanqaabada la horgeeyo guddiga fulinta ee xisbiga wadani si loo ansixiyo, ayaa maalintii Sabtida ahayd ee bishu ahayd 11 Sebtembar kalfadhigii bilaha ahaa ee guddiga fulinta oo uu shirgudoominayay gudoomiyaha xisbigu, waxay guddida qabanqaabada hor keeneen qorshahooda dood falanqeyn iyo u codayn. Kadib guddiga fulintu waxay ansixiyeen qodobadan soo socda: 1. In shirweynaha xisbiga wadani ee 30 Oktoobar ilaa 30 Oktoobar lagu qabto caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa. 2. In tirada guud ee ergada kasoo qaybgalaysa shirka laga dhigo 900 oo erkey. 3. In marti sharafta shirku ay soo go'aamiyaan hoggaanka sare ee xisbiga marka ay wada tashadaan guddiga qabanqaabada. In wixii dambe ee xeerku jideynayo ee ansixinta u baahan lagu soo celiyo guddiga fulinta. Sidaa awgeed waxaanu halkan ka bayaaminaynaa in si toos ah loo geli doono diyaarintii shirweynaha, iyadoo wixii qorsha ee kolba soo baxa aanu la wadaagi doono xisbiweynaha meel kastuu jooga adduunka. Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka ee guddida qabanqaabada ahna xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga wadani Cabdilaahi Geeljire ayaa sheegay in go'aamadani ay yihiin kuwii ugu horreeyay ee ay gaadhaan sidoo kalena ay la qaateen guddida fulinta ee xisbigu. Shirweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani oo marar badan dib u dhac uu ku yimi qabsoomidiisa ayaa loo ballansan yahay inuu qabsoomo 30 ilaa 31 bisha Oktoobar ee sanadkan 2022, waxaana ilaa hadda musharaxnimadiisa gudoomiyenimada xisbiga shaaciyay gudoomiyaha xisbiga haatanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro. Lama garanayo inay jiri doonaan musharaxiin kale oo u tartami doonta jagada gudoomiyaha, waxaana bulshada qaybeeda kala duwan ay u dhegtaagayaan natiijada kasoo bixi doonta shirweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani. Halkan waxaanu ku joognaa xubnihii guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga wadani ee 6 Oktoobar 30 ilaa 31. Guddidan oo xubnaheeda inteedii badnayd ay joogaan, waxaanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go'aamadii horreeyay ee guddidu ay gaadhay ee guddida fulintuna ay ansixisay. Halkan oo xidhiidhkeennu uu noqon doono mar walba ay hawli ka soo korodho ama go'aan ka soo korodho ee hawshu siday u socoto tilmaamaya inaanu halkan idinka soo tabin doono oo aynu ka wada socon doono si looga nasto in aan warla'aani ku dhicin xubnaha xisbiga ee meel walba jooga qurba iyo geeyo wadanka gudihiisaba, oo ay ula socdaan shirweynaha horumarkiisa, qabashadiisa horumarkeeda, iyo sida uu u socdo oo ay u kala warqaataan.